shacabka ku dhaqan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan ayaa waxay siyaabo kala duwan u soo dhaweeyeen in ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble lagu wareejiyay amniga caasimadda dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Shacabka ayaana waxay ra'iisul wasaaraha ugu baaqeen inuu si daacad ah u guto waajibka loo igmaday ee ah in uu qabto doorasho xor iyo xalaal ah iyo sidoo kale inuu sugo amniga caasimadda dalka. Haddii aan ka hadlo maalin dhaweed sabtigii markuu hortagay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo golaha shacabka markuu hortagay awood wareejintii uu ku sameeyey ninka la yiraahdo ra'iisul wasaare Roble waxaan u aragnay mid aad u wanaagsan. Madaxweynahana wuxuu fiiriyey danta iyo dalka iyo maxaan ku sheegaa maslaxadda ku jirta fiiriyey maslaxadda ku jirta danta iyo dalka. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, cid ma taqaanaa, cid kale ma jirto. Marka sidaas darteed madaxweynuhu wuxuu sameeyey arrin oo wuxuu sameeyey wanaagsan oo magaalada Muqdisho iyo dadka ummadda ku nool oo Sooman maanta oo bisha Ramadaan joogto danaheeda uu fiirinayo ayuu mataqaanaa madaxweynaha fiiriyey. Haa, ra'iisul wasaaraha howlaha loo magacaabo kasoo bixi karaa sababtoo ah waa nin mumiyis ah. Qofkuna hadduu mumiyis yahay wax alle iyo wixii loo dhiibo waa kasoo bixi karaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaan u arkaa siduu ugu wareejiyey ra'iisul wasaaraha doorashada ama amniga si wanaagsanaan u arkaa. Ilaahay idimkiisa waana guuleysayey, ra'iisul wasaaruhuna waa guuleysayey, ilaahay idimkiisa waana guuleysanayaa, si fiicanaan u arkaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad uga soo bixi karaa ilaahay idimkiisa si fiican uu uga soo baxay. Waana ninkeed waana u qalan yahay. Waxa waaye horta doorashada uu Farmaajo weerjiyey aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waana soo dhaweynayaa ra'iisul wasaarahana kolleyba xilka loo dhiibay xil adag maa, xil weynaa loo dhiibay inuu saamo qaybigiisa uu ka qaato. Aan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa, waana inuu ka qaadanaan waa jeclaha. Haddaanan taaka la saarin oonan mudaharaadkii dhibaatada a laga dhaafo doorasho waa ka geyki, waa ka qaybgeli kariyaa doorasho, waa ka dhigi kariyaa Soomaaliya israacda, waa ka dhigi kariyaa. Laakiin waa in horta taakooyinka iyo laga qaada dhibaatooyinka lagu haayo soomaa. Waxaan jeclaan lahaa in ra'iisul wasaaraha loo dhaafo wixii hadalan looga dambeeyo oo yacnaha asigiina oo yacnaha oo asigana uu si xalaal leh oo doorashada uu qabto. Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha ETV-ga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baladweyne.